magacaygu waa munaa cali cabdilaahi waxaan ahaa musharax gobollada waqooyi kasoo jeeda una taagnaa kursiga tirsigiisu yahay 2-3-3 laakiinse waxaanu u qaadacay doorashada maanta oo aan ugu kalsoonaan weyn ergada noo fadhida ma aha ergo reerkayga ka socota qabiil ahaan markaas 4.5 la sheego arab baa na layidhaha arab isxaaq marka ergada ayaan ogaanay shalay toolay inaana erga saxda ahayd reerkayn la keenin cid walba ergadeeda way iskugu jirtaa daarood raxanweyn cid walba hawiye way iskugu jirtaa waxaana keensaday dar gaara odayga suldaanka noo ah oday inan yaroo adeer u yahay buu erga gaara oo soomaali weyna u qoray inta kalena waxaa keensaday mahdi guuleed biixi nin layidhaha la shaqeeya xildhibaanada ciidagalee la shaqeeya iyo dad kaloo ku dhadhow mahdi guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo namatala dadka gobollada waqooyi markaanu dareynay cadaalad darada iyo dulmiga waxaanu go-aansanay inaanu qaadacno waanu dacweynaynaa ilaa meel kasta iyo heer kasta inala gaadho kursigaas inaanu dacweyno oo aan lalino oo doorashadiisa dib loogu celiyo oo si xalaal ay u noqoto ayaan geli doonaa hadduu allaah imo waana mahadsantihin magacaygu waa cabdixakiin maxamed colaad waxaan ahaa musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay 2-3 waxaan sheegay aqoontayda iyo waxa aan doonaya kursiga inaan ka bedelo waxaan ka hor sheegay dadkii lasoo xulay ee aan ergada reerka aan ahayn hortoodaan ka sheegay kursigaasaan isku soo diiwaangeliyey shalay baan lacagta soo shubay ergada reerka loo xareeyey waxaan xaq u leeyahay shan waa kursiga ugu adag ee reerku ay ku tartamayaan kursiga ugu adag ee ay reerku ku tartamayaan weyaan waxaa laga dareemi karaa culayska shan qof iyo wax ka badan ayaa kursiga ku tartamaya culayskiisa halkaasaa laga dareemi karaa diyaar baan u ahaa culays kasta oo jira inaan wixii aan ka tartamo aragtideeda ka dhiibto codka ay shacabkaygu siiyaan si kalsoonina aan u tartamo laakiin waxa dhacay waxa weeyaan afduub kuraastaa la afduubay dadkuna iskuma jiraana waxaa afduubay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya khadar mahdi guuleed iyo nin xildhibaan oo la dhahaa xildhibaan biixi iimaan cige labadaa nin baa afduubay labadaa nin reerka ma aha waa reer kale oo ciidagale la yidhaahdo annaguna reer arab la yidhaha baanu nahay dhirta waa la kala leeyahay ee daaqa soo baxa dadku waxan way kala leeyihiin waxan waa la kala leeyahay kuraastu iskuma wax isku dhex jira maaha kuraastu wax isku dhex jira maaha waxaan meeshan aan kula kulanay xildhibaan musharax xildhibaan oo aan weli hal qof oo bulshada dadka waxdoo codka weydiisanaya aan hal soo horistaagin waxaanu aragnay musharax xildhibaan oo doonaya inuu kula tartamo oo daaha gadaashiisa jooga oo iminka aan hoolka isugu soo galay waxaan arkayaa musharax xildhibaan oo bruuf lagu wada halkaa lasii taajinayo waxaan arkayaa erge aanan garanayn waxaan xaq u leeyahay ergada qaybteeda inaan helo mana waxay xaq u leedahay inay ergada qaybteeda hesho ibraahim xaq wuxuu leeyahy ergada qaybtiisa inu helo ergada waa in la qaybiyaa laakiin ergada in hal qof loo xidho oo weliba erge aan reerka ahayn la xidho wax aanu qaadan karna maaha waddooyinka noo furana way badan yihiin guddiga khilaafaadka ayaanu dacwad gaadhsiin doonaa meel allaalay meeshu nagula dhammaadana waa gaadhsiinaynaa kana hadhimayno ma noqon karo anugu shaksiyan ma noqon karo anugu shaksiyan ma noqon karo qof malxiisa ma noqon karo qof malxiisa ma noqon karo qof malxiis siyaasadeeda ma noqon karo qof maxlal siyaasadeeda ma noqon karo anugu han baan leeyahay hankaygii baan caddeeyey hankaygaan halkaa kusoo istaagay ma noqon karo qof maxlal siyaasadeed noqda ma noqon karo qof malxiis siyaasadeed noqda aad baa u mahadsantihiin.